مناسبة دنيو كقب سنتي هو تلك هاسي مجالة برعية هيد مناسبة بلارن ويتام عد برشد علوم تا عافمات كيشف برعو أي أسمي سيما موسيتانكا أرديد دميستي سنتك كوبات إي تام عد إسلامر كاسينا كالما هوراكا قلي إيسيدو كلي تشهادوين لكدون سيني ياردي كورو دافيا أفر بقلو أردي كواس أو تام عد أسمي سيتا برقا قابن أو كسابسن مامولكا إيسيدو كلي تا عافمات كا مجعي بسون شهبو شفا وحيو تحيمونات midigteeda ay saartay budnaan gaar ah ay siisay mihnad caafimaad weyn munaasabadan ay ka soo qayb galeen masuuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco madaxda jaamacadda arday iyo waalidiin ayaa wax uga horeeyay halkaas ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Sheefa Burco professor Ismaaciil Maxamuud Arhaale hormoodka kulliyadda caafimaadka jaamacadda iyo xubna kamida macallimiinta jaamacadda xafladan aynu isugu nimid ama munaasabadan waa munaasabad runtii aad muhiim u ah laba arrimood uun bay daaran tahay ta koowaad waxa weeye in ardaydii kaalimaha gashay sida jaamacaddu dhaqanka u lahayd halkan lagu sharfo ardayda la maamusaya waxay isugu jiraan laba nooc nooca koowaad waa kuwa xagga GPA-da lagu maamusayo ardayda semesterka koowaad ahayd academic year-kan ee hadda semesterka labaad noqotay saddexdii arday ugu sareysay sida jaamacadda caadada oo ahayd sanad kasta ardaygi kaalinta koowaad galay semesterka officially waxaan ugu dhawaaqayaa in sanad scholarship uu leeyahay waxaan u leenahay ardayda kale ee dadaashay ee darajooyinka fiican keentayna hore u socda hal tartamo wax lagu tartamo waxyaabaha ugu wanaagsan way aqoontu lagana digtoonaado GPA-daadu in ay noqoto mid aan macno badan lahayn hadhow jaamacadda markaad dhamayso GPA-du way kula dagaal galeysaa marka waa inaad ku dadaashaa jaamacaddu inaanay iyadu xagga caafimaadka iyadoo ah haddana caafimaad uun ardaygaana waxaan baarinay maskaxdiisu sida uu korto garashadiisu uu korto in loogu lifaaqo skills kale xirfado kale marka runtii macallimiinta sharafta badan bixiyay koorsyada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa weliba waa free oo 400 iyo dhowr iyo 80 ka arday jaamacaddu waxay u qaadatay si free ahba wax ugu dhigaysa maaha in ay lacag weydiisay maaha marka taa macneedu waxa weeye waa laga yaabaa in koorsyada caafimaadka oo kale ay noqon karaan iyagu dee lacag ay noqon karaan waxaan macnaba lahayn oo aad u yar ay noqon karaan laakiin koorsyada kale boqolkiiba runtii intooda badan socialka ah aad iyo aad bay u ahaayeen free u ahaayeen jaamacadduna qorsheheeda un weeye in jaamacadda Shifo maxay heday maadaama oo ay caafimaadka qura dhigto waxay xoogga saartaa markasta tayada caafimaadka waayo caafimaadku aad iyo aad wuxuu muhiim ugu yahay maxay heeday bulshada sidoo kale Shifo kumay koobnaanin uun inay tababarto ardaydeeda sidoo kale koorsooyin muhiim ah waxay ku tababartay arday iskuulaadka maxay heeday dhigta oo ay muhiim u tahay maxay heeday inay bartaan qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa jaamacadda Shifo uga mahadceliyay tababaradani gaagaaban ee lacag la'aanta ay ku horumarinayso xirfadda ardayda adoo shahaadadaadi degree ama shahaadadaadi kala sita haddii aad barato fiil kale wax ka barato ama wax ka ogaato waa muhiimad ka duwan halkii hore markii hore aad taagnayd ka macallin ahaan waxaan xoojin doonaa ama mar walba waxaan xoogga saarnaa ardaygu si inuu ka turjumo waxa uu bartay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa jaamacaddu inay soo short courses ka ay u qabato ardayda marka waxaad ogaataan inaad ummada wax u barateen ee ayda naftiina u baran waana ku kalsoonayaa aqoontiina iyo xirfadiina Allah idin barakeeyo iyo halkaraanka jaamacaddan Shifo University waxa ay raacday policy iyo procedures-kii ay u dejisatay inay soo saarto arday ka duwan ardayda kale ee xaqiiqatan jaamacadda Shifo waxa ka mid tahay jaamacada wixii ay ku yiraahdeen dadka waa idin dhigana say taa u dhiga ee jaamacada iyo madaxdeeda waan ku boorinayaa ardaydana waan ku aamanayaa ama saddexda koorsba oo saddexda muhiim ahayeen waxa noo fuliyay oo weli si bilaash noogu fuliyay oo macallimiinta naga caawiyay geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco maayirka degmada Burco iyo sidoo kale dubar saab ku xigeenka gobolka Togdheer waxaana dhammaantoodba bogaadiyeen jaamacadda caafimaadka Shifo jaamacaddu aad baan ugu faraxsanay maanta koritaanka inta halagana samaysay waxaa ka muuqda koritaan fara badan hadday noqoto xagga structure-ka hadday noqoto xagga awoodda ama waxa weeyaan capacity-ga academic capacity-ga maalinta jaamacadda la furiyey magaalada Burco wax badan oo aqoon ah uma lahayn laakiin imika waxa jooga xirfadlayaan jaamacaddu ay soo saartay oo ka howlgala xarumaha caafimaadka ee magaalada ama magaalada dabadeedba waxaan u mahadcelinayaa bahda jaamacadda Shifo guud ahaan macallimiinta iyo maamulka professor Arhaale
jaamacadda Shifo sida weyn loo sheegay ba dhinku waa jaamacadaha ku suntan inay bixiyaan waxbarasho gaar ah iyo fiil gaar ah oo caafimaadka jaamacadaha kale duniduna qaabkaas ay yihiin marka labaadna waxaan mahad gaar ah iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda ka kooban 478 kala duwan ee ka qalin jabiyay aqoonta yar ee jaamacaddu ay bixinaysay oo barbilow ugu yaa taas oo aan dareensanahay maalintii aanad bilaabinayay maanta inaad isbeddel dareemaysid farxad bay tahay maalintii jaamacadda la furayay inaan goob joog ahaa maanta heerka ay maraysana heer lagu faana ay tahayna oo dadkii midhihii ay soo saarteena oo qarankan u adeegayo iyadana farxad weyn bay runtii ii tahay weliba habluhu ama inanta waxbarataa waxay ka dhigantay inuu qarankii oo dhaba guulaystay sidaa daraaddeed waan ugu mahadcelinaa inuu taargetkii ay lahayeen jaamacaddani ay ka midho dhalisay maantana ay burco iyo reer togdheer iyo reer somalilandba ku faanayaan dadkii la soo saaray maanta inay yihiin dadka qaranka hooyada maanta caafimaadka iyo umulisada ah iyo inanta maanta caawinaysa ee dhakhtarka aynu maanta gobolka ku leenahay ama dhakhaatiirtaynu ku leenahay inay badankoodu jaamacaddan ka soo baxeen ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu gudoonsiiyey ardaydaasi shahaado sharafyo iyadoona xubno kalena halkaasi loogu dhawaaqay inay sanadka soo socda jaamacadda bilaash ku dhigan doonaan waa Khalid Bakayle wararka fogaan araga xorta ee MMTV Pro.